arlada haddi lagugu aamino ummadda uu sabeegiyo adeega laga dhigo ay furan idinkuma arkaysid ehela sheego ay furan idinkuma arkaysid ina adeerko ay furan idinkuma arkaysid ina adeerko min xilqaaday eed qadiihoy min xilqaaday kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaanba kusoo dhawaada barnaamijka tixraaca wararka alaba aad ka daawataan tv-ga Sam News xarunta Muqdisho uu ku leeyahay. barnaamijka waxaan ku gorfeyn doonaa arrimo la xiriira degmada Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose muddooyinkii ugu dambeeyay dagaal halkaasi ay ku dhex marayeen laba beelo walaalaha oo halkaasi wada degaa. haddaba arrimahaasi waxaan wax ka weydiiyey Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya si uu baaq u jeediyo beelaha halkaasi ku dagaalamaya iyo dirirta xilligan waxa keenay sababta ka dambeysa xildhibaan soo dhawow TV-ga Sam News kadibna sidaan la wada socono degmada Walaweyn dagaalo baa ku soo laabtay oo u dhaxeeya beelaha halkaasi wada degaa. maxaad isleedahay xilligan in dagaalka mar kale uu soo laba kaclay? bismillaahir rahmaanir rahiim. marka ugu horeysa Sam News waa idin salaamayaa dadka Soomaalida iyagana hawada iyo meel walba ma artay nagala xiriirana salaanta islaamka ayaan leeyahay. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. dagaalada baryahan dambe ka soo ma artay cusboonaaday dalka weliba gaar ahaan Shabeellaha Hoose iyo Jubbooyinka ma aragtay iyo weliba meel ka mid ah gobolka Baay oo aan ognahay Diinsoor wax ka dhacay Kismaayo Walaweyn kaliya aanan ahayn. intaba waa dagaalo aan aad uga xunnahay. waa runtii dadka Soomaalida ee meesha sida ma aragtay qaabka daran dirirtu dhex marayso oo aan leenahay dagaaladaasi waa in aad joojisaan oo aad u dhagan nuglaataan baaqyada kala duwan ee ay soo jeedinayaan dadka waxgaradka ah isugu jira ama odayaal dhaqan ama culimaa u diin ama bulshada qaybaheeda kale ee kala duwan ama madaxda qaranka iyo maartay kuwa dowlad goboleedyada taasoo intaba aan maartay runtii u aragno in dagaal faa'iido uu leeyahay aanu jirin. tan iyo intii Soomaaliya ay burburtay ilaa waagan Soomaaliya waxa halakeeyay ama maanta iyada sumcaddii iyo karaamadii iyada ay lahayd adduunyada ka reebay waa dagaal weliba laba daraade kan sokeeyaha oo ugu sii xun. marka enough is enough. Soomaali barakac way ka daashay, hanti burburin waa ka daashay, dhimasho way ka daashay. ilaahay kuma samadiida dhaawac dhalinyaradeeda iyo ma artay intii qiimaha lahayd wadanka runtii wixii ka soo gaaray waxaan leenahay intii dhimatayna ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana ilaahay ha u boogdhayo. laakiin waxaan ku celcelinayaa oo baaqayga horeynaan usii jeediyay meelo kala duwan iyo idaacada kala duwanba in dagaaladaasi la joojiyo loona raadiyo xal waara maadaama ay soo noqnoqdeen. xildhibaana sidaan la wada socono dagaalkii ka dhacay degmada Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose guryo baa lagu gubay sida dad goobjoogayaal ay noo xaqiijiyeen. dad baa la gubay, dadka qaarkood way isaga hayaameen oo goobaha dagaalada ay ka soconayeen. arrimahaas oo dhan maxaad isleedahay? arrimahaas kulli waa wax wada diinka bax ah sababtoo ah dagaal waa dhici jiray. dadka Soomaalida guud ahaan gobolada iyo deegaamada maanta badi waxa ka dhacaya dagaaladaasi kulli waa wax ay ku yimaadaan sababo oo aan isla ognahay. haddii aan gobolada badi inta badan dagaalada ka dhici jiray ama waxay ahaayeen kuwa dirirtooda ay ku salaysan tahay daaqsiin oo ma artay ama
ceelo biyo iyo maaragtay laysku haysto ama wax la kala dhacay oo xoola iyo dekanooyin kale oo ayaga markaasi ay kala maaragtay ay ka kala dhaceen maaragtay kuwa markaa ku diriraya meelaha maaragtay arrimahaas oo kale horey uga jiray laakiin waxaa Soomaalidu haddana dhaqan ahaan ay mar waliba iyada ay ahayd mid isxakamaysa oo aan dadka birmageydada ah aanan la dhibaataynin laakiin sagaashameeyadii wixii ka dambeeyay burburkii dadka Soomaalida waxay ka tageen badi qaarkood dhaqankii suubanaa iyo kii islaamnimo oo wax waliba maanta diinta reebtay dad baaba bilaabay ma gartay inay ayaga ay ka dhigtaan dhaqan iyo caado cusub dad baa wixii laga xishoon jiray oo dhan faan ka dhigtay marka nasiib daro in maanta mayd la gubo iyo qof maanta bini aadam ah oo muslim ah oo Soomaalinimo iyo wax waliba ay ka dhaxayn karaan maartay in la gowraco yani wax aad runtii nagu cusub oo aan waliba deegaamadan hadda koofureed oo dhul nabadeed iska ahaan jireen dadkiisa dad xadaarad maartay ku abtirsada ay ahaayeen oo aan qabyaalad laga aqoonin oo dadka wada noolaansho iyo kulli ay ka wada dhaxaysay kalsooni iyo isu socod oo aanan kala lahayn maaragtay caqabado oo maaragtay kala xidhxidhaya hadda maanta in arrimo fara badan oo runtii qaarkooda ka baxsan wixii shalay maaragtay dadka hadday diriraan ayaga xalkooda maaragtay ku xidhnaa haddii xoolo la dhacay in la kala celiyo haddii ceel la isku haysto la kala maareeyo haddii waxyaabo daaqsiin ah la kala dhexgalo laakiin maanta cudur Soomaaliya oo dhan wada dilooday oo siyaasad salka ku hayo iyo dhaqaale ma garataya ayaa waxa dalkan yani uu noqday mid uu eeday ayadoo dadna dan ay ugu jirtaba waxa hadda dhacaya oo dadkani barakacaya ama dadkan dhibaatada gaaraysa ama maartay waxa aad sheegtay lagu maartay hanti beelinayo iyo ummadii oo shalay wada deganayd oo lagu kala qaybinayo waxaasoo dhan dad baa mashruuc maartay aad moodaa inay u tahay oo hadafkooda uu yahay kaliya inay ku gaaraan dan gaar ayaga ay leeyihiin xilibaan dadka inta badan waxay isweydiinayaan maxaa sababa dagaaladan waan ku sheegaya dagaalada horta dadka maanta walaweyn ku nooli aniga dad aan aad aqoon u leeyahay waayo magaaladan ku dhashay ku soo barbaaray aan wax ku soo bartay ku garaadsaday waa labada beel midna beelna waa beel xoolo dhaqato ah beelna waa dadka 90% beeraleyda ah wada noolaansho waxa ka dhaxeeyay oo labadooda isu baahan yihiin oo maartay beelaha iyaga haysta مثلا xoolahana inay ayaga ay degmada maartay iyaga markay ay u soo maartay suuq tagaan inay kaga bedelan jireen kuwa beeraha ayagana waxa ay haystaan oo badarkii iyo wixii kale ee markaasi ayaga ay baahidooda ay tahay nabadaasana maartay ay isku dhex maartay milnaan jireen oo ayaga maartay xagga iyo xagga loo kala socon jiray haddii ay dhacdo maartay dirir marmarka qaar xoolo beer ay soo galeen ayaa lagu kala dhexdhexaadin jiray Soomaalida ama ha tiraado war bar ma socoto beer ma socoto bar baa socota dad runtii cuqaal ah oo aan runtii la kala garanayo maartay dadkaasina oo odayaal ah ayaa lahaan jiray makasina oo dadka isla markiiba dadka deegaanka ah ee la yiraahdo hebel ha loo yeero مثلا hadii gal jecel odayaal ah laga rabo waxa la jiray ha loo yeero أقبل برو إيو مارتي رجع أضياش مارتي دقيو إيو رجع وحبذن ماشي عرورته دي أي كل الناس لو ده جرنا إن يكون شيء نكوين هذا نكبر بارين وضدك أن والدين تين أي صاحبه أو أي وضع هاين وكل أو لو ده جرنا ولكن ضدكاس كل اللي هو ده جوي ما عليه هذا غير ولا وين إيه marka aan la isku riixaynin waxa la yiraahdo qabyaalad iyo waxa aan maartay nin tooxsi iyo dana gaar ah oo aanan laga maartay raadinaynin magaca qabiilka ayagana dhinaca kale maanta shanta caleemood ayaa magaca qabyaalad laga ilaalinay ayaa waxay ahayd shanta qabiil ay ku nool yihiin mid ayaga ay ku midoobayaan magacaasi oo koonfur oo dhan horta ilbaxnimadaasi ayada ay kaga duwan tahay gobolada kale inta qabiilka si toos ah loo tilmaamayo reer hebel la leeyahay دافد مركز كسر دقائق شنت علم أفقوي شنت جنبر
markaad qoryoolay dhulkaan aad maraysa 5 gamaas dhinaca iyo marka aad soo aadid maartay bagadiga iyo ragga iyo maartay ama intiraha iyo 8 gamaas hurgumaya xagga iyo marka aad usii gudubtid udub iyo afaaf yani waxay ahaayeen dad xagga baa iyo boqol dad soo aadid 9 iyo 8 todobada aw digil iyo marif waxaanu dhan ka dhex arkimaysid magac qabiil ee leeyahay reer hebel laakiin sagaashamadii wixii ka dambeeyay ee nidaamyadan ee wax lagu raadinayo oo mansab lagu raadinayo ama manfac lagu raadinayo nin walba oo asaga rabo qaab u maartay uu kaga helo fursad dadka maartay nabadda ku wada noolaa ee walaalaha ah dhexdooda waxaa la bilaabay adiga asalkiina waxaad ahaydeen dadkaasi inta waxaa lahaan jiray annaga meeshaasi waxaan ku leenahay intaas waxa ah kan yani dadkiiba waxaa la kala dhex dhigay dareen oo aan ayaga markoodii hore ay ka caaganaan jireen dadkii waa la kala qaybiyey nidaamkii isticmaalka oo kale divide and rule magartaya qayb iyo xukun oo kale niman siyaasiyiin ah ku shaqaynayo oo qaarkoodana dadkaasi ama baaba ay waxba aanan ka gelin kuwa dhaawacmay waxba aanan ka gelin kuwa dhimanay waxba aanan ka gelin sidii nidaamkii jabhadaysiga adiga aad ogeyd maanta dhalinyaradii ee liibaanayaashii lagu liibaanay noqday oo curyaamay oo jidadka ay daadsan yihiin oo kale tabtaas oo kale kuwa si dadban iyo si toosba arrimahan oo kale ayaga laftirkooda sidaa waxa u dhacayaan ayaga maartay gundhig u ah ayaa meesha taal oo ayaga fidnada maartay iyada iskama timaado waa la kiciyaa soo maaha waxa kicinayana waa hadda dad rasuulka sallallahu alayhi wasallam oo waliba lacanaday uu yiri alfitnatu naa'imatu la'ana Allahu man ayqadaha ma gartaya fidnada hadana oo waliba aanan saameynaynin inta kaliya is haysato kaliya oo ku kala iska bari ah oo innocent ah inay saamayso laga yaabo sida Ilaahay quraankiisa uu ku leeyahay wataqu fitnatan la tusibana alladhina zalamu minkum khassa ma gartay iska ilaaliya fidna kuwa ma aragtay oo ayaga kicinay kaliya aysan saameynaynin bal inta kale hatta inay soo gaarto maanta shabeellooyinkii gobolkii kale ee maartay jubbooyinkii horay maartay goboladii dhexe iska ahaan jirtay goob dagaal meel waliba waxaad moodaa in dadkii hadda in la rabo in dib loogu celiyo meeshii shalay laga yimid 9 square 1 xildhibaan waa maasan tahay dagaaladan haddii ay sii socdaan dhibaatada hadda jirta way ka sii badnaan kartaa masdii karaa hadda dagaal sidiisaba Zuhair ibn Abi Salma ayaa wuxuu yiri nin shaacir carbeed oo dadka aad loo qadariyo kamid ah ma artay gabayadooda jaahiliyadii mucallaqaadkii la dhihi jiray al-mucallaqaat as-sab'a ragala soo qaata kamid ah yiri وما الحرب إلا ما علمتم وذقتم حرب ما إلا كاد أركتينو أدنمسين كليل يقرار كيس مويان وما هو عنكم بالحديث المترجمي mid maanta idinka sheekadiisa la idin warinayo oo maartay la idin sheegaya ma mata tabcaathuha markaad idinka aad kicisaanbo tabcaathuha damima halaag iyo waxaad kicinaysaan iyo dhibaato fatadra waynak huraysayo maartay oo naartii oo kale maartay ida daraytumuha fatadrami marka kullama idinka aad shidaan dagaal kullama asagana meeshii uu dagaal dib waaye haduu dib kaco wax allaala wixii asiga agyaalo dhan waxa way dambu ka siinaya Soomaa hadda dagaal waxa way faa'iido male qasaara mooyaane yaraysi ma galo waa wixii wadankaano dhan isaga rogay Soomaali magaci iyo karaamadii iyo qiimihii adduunyada ay kula hayd maanta heerkan soo gaarsiiyay way maanta oo iftiin yar baxayo oo ummadii hadda shalay ma artay kala tagtay bal hal isu goob leeyahay kii wadanka ka tagay u soo noqdo oo asag rajo uu ka qabo wax waliba hadda ummadii oo dib u soo kabsanayso iyadoo cudurro iyo aafooyin kalena iska jiraan hadda ninka dagaal isaga hadda abuurayo meel nabad ahayd dagaal ka kicinayo ama dad deganaa walaalo ahaa ayaga madax isku dhufanayo Ilaahay subhanahu wa ta'ala ba arkaya uu jeedo ummadana allay leedahay siday u dhaxantahay uma alla xuma gartay dad badan ayaa aaminsan dagaalada ka soo cusboonaaday wala weyn iyo jubbooyinka in ay ka dambeeyaan wadamo shisheeye arrimahaas maxaa ka jawaabsan wax iska raqiisa horta midaan ku sheegaya nin mar waliba ku ordaya da aragtid yani shisheeya ka dambeeyo liidnimo ayay horta tilmaamaysaa aniga gurigaaga gub haduu nin shisheeye u yiraahdo gurigay maan gubaya walaalka dil no ninka la adeegsanayo ayaa ka liita oo murtaziqada ah dal shisheeye nin loo soo kireysay oo hunguri la soo siiyay haloo soo kaxay oo dal kale isaga had dhibaateeyo asagoo hadafkiisa iyo laakiin ninka gurigiisa inuu gubo
ninka dadkiisa inuu baabi'iyo ninka dalkiisa inuu dumiyo ninka dowladdiisa inuu kharibo ee asaga wax shisheeye kaga soo qaato he is nothing. kaasa horta u baahan in focuska la saaro oo waayo nin wadankii isaga uu dhashay nin dadkii iyo dalkii uu dhashay ee asaga ee ka xishoon waayey عشان يعني waxbaan soo qaatay oo aan sidaas u fulinaya horta kaasa adiga u baahan hadii wax laga sheegi lahaa in laga sheego laakiin Soomaaliya inaysan degin Soomaaliya inaysan nabad noqonin Soomaaliya inaysan dawlad qiimo iyo qaayale inaysan yeelanin oo shalay awoodii ay lahayd aan soo ceshinin waa jiraan dawlado oo ma artay ku bixiya in allaal intii awoodooda ah oo khayraadka Soomaaliya ay haysato inaysan la soo bixin inay Soomaaliya maanta ayaga sida tan ay ahaato oo badeedii ay ka daldashaan khayraadkeedii sumeeyaan wixii rabaan ay ku shubtaan dhulkeedii maanta dhagxaanta yaryar xataa ay daadsan aan dadka Soomaaliya aan garanayn ayaga inay maalin walba iska gurubsadaan dhoofsada waxay doonaan dalkan ayaga ka sameeya nimankaas way rabaan in dawlad la'aan ahaano dad aanan yani midnimo ka dhaxayn inaan ahaano dad weligooda is haysta faraqa isku dhagan oo kala qaybsan inaan ahaano dadkaasi marka ayaga dantooda kale ayagan strategically iyo geographically oo ayagana hamigooda wax ka sii waaweyn u yahay laakiin Soomaalida maxay isku haysataa marka la is weydiiyo ayaa waxyaabaha raqiiska ah ayaa waxa ay maartay soo shirtagayaan waxa hadda aan ku sheegayo kale dhibaatooyinkaasi sidee looga bixi karaa maxaa ka aaminsan tahay xiligan meeshaan garasho iyo aqli iyo ilbaxnimo iyo diin sidii Ilaahay ugu talagalay oo islaamnimo rumaynteed ayaa meesha ka maqan ani hadda kor Indonesia aan tagay Soomaaliya sidan dagaal uga socoto ayaa wiil yar waliba jasiirada adduunka ugu quruxda badan ay Bali ba ahayd wuxuu yiri aniga intaan arkay Soomaaliya waa dagaalameysay anaana ku iri ma artay waxaan leenahay laba wabi waxaan leenahay badda ugu dheer Afrika population-keena waa 16 milyan oo kale iyo inta markaas wuxuu igu yiri anaga wadanka gobol waliba Makassar la yiraahdo joognay aan garanayo oo hadiyada iyo wali nala gudoonsiyay aniga wafdi aan hogaaminay gudoomka xigeenka koowaad baarlamaan anoo ah markaas wuxuu yiri dad isku af ah isku diin ah barwaaqada iyo wadanka ay adiga aad sheegaysa haysta waxa ay dhan tira ahaan population-kooda 16 milyan u yahay waxa la yaab leh waxa isku haystaan waxa yeelay wuxuu yiri anaga gobolkan adiga aad marti u tahay waxa ku nool wuxuu yiri oo yaraan ma artay 12 milyan iyo ma hadii aan ka badnayn ma artay intaasi waxayna ku hadlaan buu yiri 16 luqadood markay u yartahay waana dad kala duwan oo jinsiyadooda ma artay midba meel ka soo jeeda haddana wax maanta ayaga u dhaxeeyo oo conflict ah ma jirto ceesho milax bay ku wada nool yihiin isku diin ma aha isku af ma aha isku dhaqan ma aha isku jinsi ma aha waxa mideeyo magaca dawladda ay ka tirsaneen Indonesian way maxaa idin diiday idinka was very yani waxay ahayd ma artay a hard question marka waxa waaye qofka Soomaaliga mar waliba waxa lagu weydiinaya ay hortaala hadaa tiraad isku diin baan nahay isku af baan nahay isku dhaqan baan nahay bal maxay isku haysatay way inoo sheego in meelaha laga warwareegto maan wax xaqiiqo ama jirto marka waxa soo dhan waxa keenay waxa way waa jaahilnimo ilbaxnimo la'aan diintii oo aad moodid inay ku yar tahay barashadeeda oo maxaa yeelay Ilaahay hadii tiisa ninka uu yaqaan ama diin aaminsan oo garanay macnaheed ay tahay iska dhaaf inuu nin uu gowraco ama uu gubo Ilaahay wuxuu xarimay inaad ku taagtid oo rasuulkeena soo gaarsiiyay inaad qorigaaga ama aad ku taagtid ama warankaaga aad ku taagtid ama seeftaada xataa saad tiraadid ninka kale adoo dilay bay ka dhigan tahay hadii laba mid iyaga midna wuxuu yiri rasuulka sallallahu alayhi wasallam oo sayfooda mid kala galka intuu ka baxo oo ayaga isu qaataan kii loogu hormaray ee la dilay iyo kii wax dilay labadaba ahlu naar way marka waxa waaye haddaan diintaasi anaga aan leenahay maxaa ninkan musliman ay sheeganay oo ashhaadanay xagee lagu arkay waliba Soomaali nin ashhaada leeyahay la dilayaan soo aragnay oo Allahu akbar markuu yiraahdo oo tawxiidka uu qiro inuu markaa xaqiijiyo nin muslina inuu dilayo oo markaas ka bacdi uu bareeray bi ay diinin hada uu rumaysan ninka taana dibkeeda ay leedahay culimada ay u taala dagaalada ka soconaya degmada Walaweyn maanta oo kale ma ahan way soo laabteen sidee arimahan loogu bixi karaa la isugu keeni karaa beelaha halkaas ku wada dagaalamaya dib u heshiin loo dhaxlii karaa horta wax waliba wadaynan sida xaqiiqada waxa jira dhabta loo abaarin waxay iska noqonaysaa wax aanan meelna ma artay gaarin
haddii aanan dadka ka go'da wanaaga jecel ee dhibka ku qabo waxa dhacaya ee dagaaladaasi aanan iyaga si dhab ah dad walaalaha ee la isugu keenin meelne oo ay ka dalaalaan maartay dad kale oo aanan yacni faa'iido waxaan ka ahayn dagaaladaasi ayaga meesha yacni ugu jiro aanan jirin maslaxad yacni waxaa adkaanaya sidii xal waara loo gaaro sababtoo ah baadida nin baa kula daydaya daalna kaa badiya ayaan maqli jiray oo aan doonayn inaad hesha daayin abidkaaga ma gartaya kuwa maanta oo kale ay macaashayaan ee rasaasta u gadmayso waxyaabo fara badan oo ayaga maaragtay ay danaynayeen oo ayaga maaragtay isku dhacaasi ay kaga faa'iidayaan ama xagga waxa laga soo dhaco ama inta waxa laga boobo ama xagga koodan ay ugu jirto waxyaabo fara badan baa anaga maanta dagaaladii laga bartay oo aan ognahay ya meeshaan haddii dhul laysku qabsado maalan ilaahu muu boos ahaada diyasha bardiyasha waxaa la isweydiinayaa yaa deganaan jiray yaa iskale sabarlooga iyo waxyaabo sharci email lagu kala baxo ayay lahaan jirtay haddii wax kale ee hanti laysku haystane sidaasi ummad kale ee sidii wax ay u kala leeyihiin dadkan oo xaqsoor ah oo si cadaalad ku jirto ayaa waxooda loogu maartay maslaxayn jiray maanta waxa waaye wax wixii ka baxsan oo siyaasadaysan ayaa waxay noqotay in bulshadii lasoo dhex dhigay oo aad moodid bam oo lagu soo tuurayo F1 oo kale ah oo ay kala fardhisay nin baa wuxuu la soo taagan yahay aniga meeshaan maartay aan ku noolahayo ama aniga aan leeyahayo ama aniga aan deegaankeyga iyo dadka aan meesha aniga maartay iyaga kulligooda maartay hoos imaanayaan oo ama wax maanta haba yaraatee dadka meesha jooga uu ka og yahay ama xaaladda uu abuurayo haddii asaga uu dhex istaaga ma garanaysan haddii la yirahdo xataa laga yaabo inay yiraahdaan ma garanayno waa loo xaqiijiyey meel buu la tegay wixiisii waa u gadmayaan ma garataya oo maanta waxaa la helay nidaamyo oo lagu soo dhex gabanayo oo nin waliba oo rabo hankiisa faa'iidada uu ka goobayo haddii ay tala tahay oo isku soo dhex qariyo oo la yidhaahdo aniga waxaan ahay xildhibaan aniga wasiir aniga odaysaas aniga kan xaggee yaad matashaa deegaankeed ka soo jeedaa halkeebaa maaragtay adiga maaragtay adiga maaragtay aad ku leedahay maaragtay deegaan doorasho yacni in waxaasoo feeg ah ya inta lasoo qabto nin walba uu is yiraahdo sidan maaragtay Cabdalla Shideeye ka dhigo oo ku meel gaar waxiibaa intaasi in la mid wax ka soo horjeedo ayaa nin kale ya ayaa isaga dhinac kale ka soo gelay markaasa waxay imaanaysaa wixii shalay ee hadda la rabo in la abuuro ee federaal iyo maamul goboleedyo iyo oo aan dhaafsiisanayn in wax allaale wixii ummadan intuu ilaahay abuuray ee dhaxal siiyey deegaamada ee ay ku wada joogeen ee ku xeertamayeen ee dhaqankoodii ahaa in dib loo furfuro oo dhibaato iyo mushkilad la abuuro Soomaalida dhaqankeeda waa la yaqaan markeedii hore haddaad maanta aniga aan rabo reerka adiga aad u dhalatay inaan aniga inay isoo dhaweeyaan inay ay dejiyaan waxa iga xigtay xeer ahaan sida maanta ay u badan tahay koonfur waxaad u bundubanaysaa reerkaas waxaad leedahay aniga tolkaan raba inaan ka mid noqdo waa la soo dhaweynayaa halkaasaa akhyaartii odayaashii ulgaduuyaan ka mid noqonayaa xataa reerkaasi anigoo aanan meeshii aan hore aniga aan ka soo jeeday la ii raacin ayaa waxaa laga in laga dhigo ugaas islow suldaan ya nabadoon oo aniga aan dadkaasi laakiin maalinta adiga hoos laga baxo oo magacaasi aad maanta dadka aad la wadaagtay oo aniga aan iraado aniga asalkeygii ka arkay aniga aan inta igu jiray ya ayaan la soo baxayaa maanta calaashaan dad ii socodsiin karaan haya ya oo aan iraado aniga meeshaan beel hiblaayo ya ayaan aniga ku matalaya ayaan ku jooga oo asalkay yani waxyaabo hadda dhacayo ee aanan dadka badi aanan ogeyn ee deegaamada baryahan dambe ee laga wado goboladan maartay ee koonfureed ayay u xoog badan tahay haddaad fiirisid jubbooyinka tag maxaa la iskugu leynayaa ya
maxaa ma artay ee loo laynayaa dad oo masaakiina oo innocent ayaad aragtay oo ayagoo dhulka la wada daadiyey maxay halayn fa bi'ay dhanbin qutil okay dagaalkaas muxuu salka ku hayaa waa waxyaabo fara badan isballaarin qabiileed awood sheegasho qabiileed yani muruq taabasho qabiileed yani waxa waaye waxyaabo oo ka dhashay waxyaabo maaragtay dadka weligooda maaragtay dad meel wada deganaan jiray oo aanan weligooda isgaarin ayaa daad kusoo rogmaday nidaamkii jabhadaha ee wadanka lagu yimid ee aan ogeyn ee maaragtay jaantaa roganta ahaa wuxuu noqday meel oo kulli oo wada saaqay ee wadankii laakiin awal waxaan hadda ma jiri jirin aniga haddaan maalan walaweyn ani adiga aan wada deganahay meelo kale aan kasoo kala jeedno labadeena waxaa le anaga waryaha reer walaweyn ninkiina iraado magacaasa noogu yeeri jiray haddaan afgooyne waryaha reer afgooye magaca aniga aan marka naaneysta xataa qofka waryaha cali afgooye warya maxamuud afgooye haddii uu asaga uu toog war cali jawhar hadduu baydhabo aado warya cali bay hadduu maanta gaalkacyo uu joogo waryaa gaalkacyood hadduu waxa waaye burca joogo waryaa burcaawi hadduu maanta daafeed uu joogo waryaa daafeedow hadduu maanta kismaayo joogo axmed kismaayo hadduu reer qoryooley uu yahay waryaa ibraahim qoryooley makasino dadka sidaan bay ahaayeen oo maartay dad maanta ee qabiil la daba dhigay makasino makarta laakiin maanta waxa waaye awoowahaaga afaraad awoowahaaga shanaad reerkiina meeshuu ka soo jeeday adinka waxaad ahaydeen dadka meeshaan oray deganaa annagaa idin soo dejinay idinkaa kaasi ahaydeen yaa nacbabababa in adeertayda maartay waxaa meesha awoowahayga ayaa ku aasan yani waxaa yimid waxyaaba aanan runtii la xamili karin oo ummadan jahwareer ku riday waxaasoo dhan waxa waaye ninaa waxaa laga yaaba sanduuq meel uu dhigto inuu raadinayo doorasha la socona la yiri maartay basiibo oo kale wuxuu raadinaya inuu meel aanan dad iyo deegaan iyo wax uusan shaqo ku lahayn inuu meesha ummadaasi usaan u walaaqayo dad oo dadkii kale shalay oo kamid ah ula degana oo la bundugtay ayuu maanta rabaa inuu furfuro u yiraahdo maxaa kugu kalifay anaa ku jooga sheego dadkaagii hore professor maxamed umar dalxa waa mahadsan tahay dagaalada inta badan hadda gobolka shabeellada hoose ka dhaca gaar ahaan degmada walaweyn waxaa lagu eedeeyay gudoomiyaha degmadaas ma is leedahay horinta colaad beeleedyada halkaasi qayb buu ku leeyahay aniga waan ku sheegayaa aniga dadka waxyaabaha ay dhurayaan ee shakhsi iyo qof iyo laba iyo dagaal nin kaligiisana ma ridi karo saddexna ma ridi karto afarna ma ridi karto ma kartaya dagaal waa istaraatiijiyad la soo dejiyey la qorsheeyey oo muddo maartay sidii isaga danta laga leeyahay oo laysku soo afgartay ciddii markaasi fidnada bilaabayso oo ayada ee ku soo maartay talagashay sidaas ayuu ku imaanayaa dadka maartay gudoomiyaha degmada afgooye iyo gudoomiyaha degmada walaweyn nin dhalinyaro aniga aan aqaano nikasino ama xildhibaan hebel baa kaas iyo awhibilo maartay baa kaas iyo may waxaan oohinta orgiga ka weyn waxaan waa wax lasoo maaragtay maleegay oo qorshe oo habaysan ciddii doonta ku shaqo lahaato oo aanan ka baxsanayn nidaamyada aan xusay ee la rabo in awrka lagu kacsado ee federaalka iyo maartay iyo maamul goboleedyada ee ka dhex dhashay waaye ee nin walibana ismuuji si adiga aad ku gaartidna ha lagu arko ma gartaya xildhibaan aad u mahadsan tahay dadka wada dega degmada walaweyn sidee nabad ku heli karaan sidees loo joojin karaa dadka walaweyn wada degana ana waa ku sheegay aniga labada reerood haddaan afka ku ballaarino gaal jecel iyo shanta caleemood dad weligooda saan ku sheegay habdhaqankoodii ee aan ku xusay haddii ay xoolo dhaqato maanta ay yihiin reer gaal jecel iyo haddii reer shanta caleemood ay yihiin dad beeraley dad isu baahan oo ayaga nolosha ku wadaagi jiray si aanan yacni dhibaatada maanta taalla iyo wax la mid oo haddii xataa isku dhacan aanan gaarin ayay ahaan jirtay oo ku sheegayo haddii laga yaabo maanta beer inuu geel u daaqo ama ari u daaqo wixii ka dhalato oo aanan laakiin qabiilo inta isu duulaan oo la yiraahdo maanta waxa ku diriray shanta caleemood iyo gaal jecel ma imaan jirin waxaa laga yaabaa kan geela wata iyo ninka beerta leh inay isku dhacaan oo dhibaatada ayaga inta badi ee ayaga aanan soo dhaafin
laakiin maanta wax ka weyn baa yimid maleeshiyo ayaa socoto oo hubaysan dariiq walba ma artay oo ayada goosanayso ya oo ayada wixii ayada ay ku kacayso itxakamayn karta aanan jirin waxa ayaga ay wadaan iyo waxa ay samaynayaan waxbay dhacayaan waxbay kufsanayaan xadgudub bay samaynayaan magacii reerkana hadhowdii markii wax la yeelo ya way u habar wacanayaan ma garta ya oo la dhahi maayo daalim baa tahay ummad baad ku xadgudubtay gabdho yaryar baa maanta la kufsanaya 3 jir ah ya oo 2 jir ah oo qaarkood 4 jir ah nimanka haddii waxaasi beri lasoo qabto haddii madaxa laga jaro diinta islaamka sida ay qabto ilan waa qaatiliine haddii ay qabiil noqdaan ka waran reer hebel baa maanta anaga sideebaa anaga maaragtay ragga wiilasheena yacni loo layn karaa oo ayaga dad dhan oo intay ayaga caqligooda meel iskugu tagaan inay u argudaan nimankii gabdhaha yaryarsa yeelay yani ayaga ay kusoo heshiyeen ka waran caqliyadaas ya haddii aanan ninka gardaran la qabanaynin ya oo dadkiisa zamanul jaahiliyadiya waxay ahaan jirtay unsur akhaaka dhaaliman ow madluuman walaalkaaga hadduu gardaran yahay haddii laga gardaran yahay garabsii waktiga rasuulka sal allahu alayh wasalam uu yimidna isla tii buu yiri unsur akhaaka dhaaliman ow madluuman walaalkaaga haddii uu gardaran yahayna garabsii haddii laga gardaran yahayna garabsii rasuulka ala weydiiya rasuulullah sal allahu alayh wasalam tan jaahiliyadii baa ay ahayde yacni maaragtay halku dhiga maxaa nin muslin ah oo annaga hadda haddii uu gardaran yahay annaga aan garab ku siinaynaa haddii laga gardaran yahay garanay markaasuu yidhi haddii walaalkaaga uu gardaran yahay u caqli celi runta u sheeg waad khaldan tahay dheh ka joog dheh xumaanta adiga aad wadid jooji dheh makasino laakiin garab ha ku siinin laakiin haddii jaahiliyadii ay timaado qowmun ida sharu abdaa naajdihi annagu waxaan nahay qoom haddii sharta oo ayaga goos dambeedkeeda annaga iska kaytisto taaruu ilayhi zaafiraatan wawixidaana annagoo keli anagoo koox ah ayaa anagoo hubkeena iyo qoryaheena iyo adduunkeena aan wadan ayaan ku duulaynaa reerkaas haddii ayada sidii jaahiliyada ay tahay waa mid hadda sida ay socoto waay dad baa laba meel hadday qoloban baa gardaran sooma mush meeshaan calina garle caydiidna garle dadka sheekada ku dhamaynayo waa dadka ayaga laftirkooda inaanan meesha nabad ka dhicin ka shaqaynayo war maxay ka timid colaadu gardaradu xaggee ka socotaa yaa wada reerkee wada mashanta caleemaa wado magaal jecel baa wado ya cuqaal bay leeyihin labada dhinac waxgarad bay leeyihiin hogaamiye dhaqameedyay leeyihiin aqoon-yahaanay leeyihiin dad umatalay leeyihiin dowladda maamul goboleedyaday leeyihiin hadday ilaahay ka cabsanayaan ayaga gartooda ay u dhexgalayaan si alla dartiis ah xal waa la gaari karaa laakiin aniga gardaran anaa garab kula ah haddaad gar leedahayna anaa garab kula ah ya ayaa socota halkan ya taana waxa way halkeeda waa adkaanayaa dad badan oo marka ka faa'iidaysanaya dan ugu jirtane inay ayaga ka gungaaraan ayay doonayaan laakiin aniga waxaan qabaa dan uguma jirto reer walaweyn lee shancaleen ugu jirin laa gaal jecelaan ugu jirin inay soo cishtaan wanaagii shalay ee iyaga ay ku wada dhaqmayeen taas wax u dhaama ma jirto taasaan aniga aan ku boorinayaa taasaan ugu baaqayaa inay ayaga gartaan dantooda iyo maslaxadooda iyo dhaqankoodii iyo sidii ayaga ee shalay ay isku ahaayeen inay soo cishtaan ee dadka kan oo aanan u furi doonin markay u raraan ya inay ka baxaan warkooda ee meelaha kale maartay ya oo ayaga laga soo abaabulayo maartay ee sheekooyinkan xildhibaan gabagabadii barnaamijka tixraaca wararka ayaan isla soo gaarnay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku baaqay in si degdeg ah dagaaladaasi loo joojiyo isla markaana halkaasi ay gaaraan ciidamada militariga oo ay kala dhex galaan beelaha halkaasi ku wada dagaalamaya hadalkaas sidoo kula muuqda waa hadal mas'uuliyadeed waa tii looga baahnaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya ummadan isaga u ah oday bari iyo galbeed iyo koonfur iyo waqooyi wixii maanta ee ka dhaca mas'uuliyadeeda asaga maanta haddii uusan ka gudanin waajibkiisa yowmal qiyaamaha waa lagula xisaabtamaya maxaa yeelay haddii aan xataa wado oo ayada oo ay muxafar ay ama ayada ay raf ay tahay ayaa sayid cumar uu yiri oo ciraaq ku taalo oo ayada maartay ay ku maartay jabturi intay ayada ay jidkaasi oo ayada oo marayso oo meel god ah isaasi lugteeda ay inta maartay ay u gashay oo uga jabto yowmal qiyaamaha in la ii qabsado maxaa wadadaas u hagaajin weysay ayaa aniga aan ka baqayaa uu yiri mas'uuliyadda culeyskeeda ayuu tilmaamay iyo amaanada ee asaga u qaaday marka beri madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxaa ummadaasi adaa madaxweyne ka u kala qaban weyday u kala dhexgali weyday in ilaahay hortiisa uu la tagay xisaabteeda
ayuu ogyahay ayuu inay sugayso marka inuu maanta inuu ugu baaqo u yiraahdo joojiya waa wixii looga baahnaa hadduu ra-iisul wasaare sidaasoo kale xasan cali khayr uu yidhahdo waa tii looga baahnaa haddii baarlamaanka ee maanta ee maxamed mursal uu ka yahay waa tii loo baahnaa qof kasta oo waxgarad ah oo ilaahay caqli uu siiyey in dagaaladan hala joojiyo dadka walaalaha ah laga shaqeeyo in qulubtooda la isu soo dhaweeyane yani ilaahay waa wuxuu siinayaa maaragtay ajar iyo xasanaad nin kastoo fidno ka qayb qaato oo gaas kusii huriyane asagana ilaahay waa ka helayaa ciqaabta aakhiro wixii asagana uu ka geystay allahuma midqaala daratin allah ka dhigo tale iyo tusaale ugu dambeyn barnaamijka inasa soo gaarnay maxaa jeedinay aniga tale iyo tusaale soomaaliya sideedaba inay ka waantowdo waxaan ayaga soo noqnoqonaya ee maalin walba meel ma artay yani marada ay ka dilaacaysaya inay iska daayaan waxay isku haystaan maanta ma jiraan dhexdooda oo qiimo leh wadankooda dhan baa badbaado u baahan ayagaa jiritaankoodii badbaado u baahan adduunka waxa waaye markaad adiga aad jiritaankaaga aad meel ku ogaatid ayaad inaad wax lahaato ayaa la raadiyaa maanta soomaaliya jiritaankeedii iyo ahaanshaheedii ayaa khatar ku jirto marka siday wax lahaan lahayd inay ku dirirto horta waa wax nasiib dara iyo garasho la-aan maxaa yeelay dad dalkoodii khayraadkii ayaga ay lahaayeen awooday maanta kusoo saartaan aanan lahayn dad baddi adduunka ugu maanta afrika ugu dheereed ee eebasiyi si ay uga munaafacsadaan ayaga aanan haynin oo gacanta dad kale uga hayo oo maalintii billions maaragtay lagala baxayo oo haddii la rabo sun lagu shubayo wadankoodii wixii la rabo korkiisa maaragtay ee shisheeye ee ayaga kala qaqabanayaan oo 24 saac oo intaas ay u joogaan inay Soomaaliya ayaan kala badbaadinayna ay yiraahdaan intii yareedo ayaga gacantooda ay ku soo hartay inay nabad ayaga isu diidaan oo har iyo habeen ayaga isdil iyo isdhicid iyo isdulmin iyo meeshii maamul iyo nidaam ayaga ay ka samaysan lahayn ay ku midaysan yihiin cadaalad darro fasahaad musuq maasuq inay sidaa dhaxal ay ayaga u noqoto wallahi waa wax aad iyo aad adduunyada yani laga gubta ay tahay laakiin ilaahay dad muslim buu naga dhigay annaga haddii ay talada kaa wareerto waxaan idhahdaa soohin baa loo celinayaa ana ilaahay kitaabkaas uu noo dhex dhigay wax waliba way ku idil yihiin haddaad idinkaad wax isku qabsataan xataa fa in tanaasactum fi shayin farudduhu ila allahi yuri haddaad wax isku haysataan war ilaahay diintiisa u laabta laakiin hadda ma taalo ilaahayna wacadkiisa ka bixi maayo wuxuu ballan ku maray uu ku qaaday in allaha la yughayyiru ma biqawmin ilaahay inuusan qoomna ka doorinaynin makasino xataa yughayyiru ma bianfusihim ilaa ay iska dooriyaan sida ay yihiin haddaan dulmiga iska dayno haddaan gudubka aan isku hayno ee masaakiinta xataa ee gabdhaha saqiirada ee sidatan ay wax la mid ah haddaan annaga iska dhaafno baadilka ee annaga aan isku garabsiinayno dulmiga iyo cadaalad darada ee annaga haddaan annaga isku maartay ee qaraabo kiilayno waxaasoo dhan haddaan iska dayno ilaahay ballan buu noo qaaday inuu annaga na barwaaqaynaayo cudur iyo aafa naga korinaayo adduunkana horumar meesha ilaahay haddaba deeqdiisii annaga na siiyey ee aan ka manaafacsan laanayne inuu ilaahay noo sakhirayo marka aan iska bedelno waxa annaga nooca aan nahay ee waa isu jeednaay Soomaali waa isnaqaana ayna ma amaana ma ay tiri Soomaali waa istaqaanay dib ha iskugu noqoto ha isa saxdo xildhibaan su'aasha ugu dambeeyay ku weydiinay waxay tahay hooyooyin Soomaaliyeed baa wali waxay leeyihiin cadaalad la'aan baan hayso cadaalad ma haysano gabdhaheeni baa kufsi lagu dhaqaaqay oo 3 sano jir 4 sano jir ilaa ay hadda ma jirto cid loo soo taagay arrimahaasi oo lagu eedeynaa ma ay ka dambeeyeen maxaa isleedahay midaan ku sheegayaa hooyada Soomaaliyeed ayada dal gaar ah kama tirsana ragga Soomaaliyeedna dal gaar ah kama tirsana ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yiri kullu nafsin bima kasabat rahiinatun naf kasto waxay ayada ay la timaado ayay leedahay oo dambi ah naagta Soomaaliyeed baa dambi gali karta ninka Soomaaliyeed baa dambi gali kara gabadha Soomaaliyeed baa dambi gali karta wiilka Soomaaliyeed ayaa dambi gali kara waxyaabo fara badan ee annaga kootooyinkii oo maartay baarlamaanka iyo kuraasta lagu raadinayay dambiyada ma aha ma gartay dambi nin walba wuxuu la yimaado leeyahay ninna male naagna male ma gartay hooyooyinkeena annaga ixtiraamka inagu leeyihiin nin maanta hooyadii dhashay isaga xaqa ayada ay ku leedahay ee maanta haddii diiniyan loo baxo oo gudi kara ma jirto asaa laga rabaa ama gabar ha noqoto
ama wiil ha noqdo inuu ilaaliyo gartay inuu xaqa hooyo iyo waalidnimo isaga lagu leeyahay aabbahana wuxuu leeyahay hooyada kaligeeda ma dhalin gabadha aabbana wuu dhalay ma gartay ma jirto godob oo gooni ah oo ayada ee aabbaha oo asaga aanan waxba maartay inuusan caruurta mala xumeynay aanan ku lahayn ee hooyada kaliya nacam hooyadu qadarinteeda leedahay iyo mudnaanteeda laakiin yay dacweynaysaa aabayaashooda may dacweynay ma annaga dembiga qof kale hala saaro Soomaalidu waxay taqaanaa qof dembi kaligiisa iska leh ayaa la camimaya oo ummadoo dhan waa waxa keenay nin baa qof dilayo markaas reer hebel oo dhan ayaa waxa leeyahay ninkii la arka la dilo waa halkii nin hala soo qabto oo dembiga lagu qaado ayaa ka adag kii gabadha kufsaday hala soo qabto dembiga laga qaado ayaa ka adag reer hebel baa na kufsadeen reer hebel baa na dileen reer hebel baa na dhaceen reer hebel baa waxad gudbay wixii oo hal qof sameeya ayaa ummadan oo abriya oo innocent oo wax ay ka ogyihiin arrimaha aanan jirin ayaa waxaa laga yaabaa nin miskiin ah meel iska jooshaha ku cabaayo in la yiraahdo waxaa looga aaraya mid oo jaahil ah maartay oo dembi ku galay oo meel aanan maartay asaga xataa weligiis aanan tegin ee ku nool ama oo jooga waxaasoo dhan waa dhaqanka badownimada iyo diin yarida ee waxyaabaha aan eednay ka mid tahay marka aan ku leeyahay war ilaahay haddii loo noqdo oo ummad muslim aan nahay oo diin leh markaas dhaqankeena markaan badow Soomaali nimada lagu sheegay iyo cilmiga barashadiisa u yaraa ayaad moodaa Soomaalida inay ka dadnimo fiicnayd oo birmageydo wax la yiraahdo oo dadka haweenka ila nabad gelin jiray caruurta iyo dadka taagta daran maanta waa lagu faanaya nin walba reerku isleeyahay xoogaa waad ka itaal rontay ayuu maagaya ayuu wuxuu rabaa waxaan tuu haysto inuu ka dhaco haduu beero uu leeyahay haduu daaqsin uu leeyahay haduu xoolo uu leeyahay wuxuu isleeyahay bas yaa wax ka qaadi kar kana dadku durdurisid yani waxyaabaha keenayna waasaan adduunyadana maanta hadaad awood leedahay beri ma lahaanaysid haddaad maanta caafimaad qabtid beri ilaahay baa yaqaan maanta haddaad xoolo leedahay beri waxaad ku dambayn doonta ilaahay baa yaqaan marna laguma kadshoomo haddaad maanta talada adiga aad guudka sare aad kaga fadhidid beri meesha adiga ilaahay uu ku keeni karo ee adiga ku dambayn doontid rabbi baa yaqaan marka nin walba fursadda yar oo adiga aad haysatid haddii awood lagu siiyey inaad dadka ku durdurisid maaha haddaad dadka aad xoolo aad dheertahay iyo dhaqaale in adiga dadka aad ku durdurisid maaha haddaad adiga aad xil iyo mas-uuliyad iyo adiga awood qaran oo adiga aad meel ama mid maamul aad meel adiga aad ku haysatid inaad dadka adiga aad ku durdurisid maaha waxyaabaha Soomaalida baadiyeynay waxa waaye waa kibirka oo aan loo ekayn marka ilaahayna kibir ma jecla ninkii ilaahay kibir maartay aan ku arko wuxuu yiri maradayda iyo go'ayga waa nin ila qabsaday uu yiri no waan iska dhicinaya ma gartay marka maxaad sugaysaa marka nin ilaahay maradiisa ku haysto oo kala noqotay dad maalin walba adoonkiisa miskiinka aad ku burburinaysid oo isagana rabbina ku jeedo Soomaaliya iska dayso dulmiga ilaahayna subhanahu wa ta'ala kadib faraj u furaya wama rabbuka bidhallamin lil abid ilaahayna adoominkiisa ma dulmiyo hadana iyaga is dulminayn gudaha khiyaare inta ayaan kusoo gabagabanayaa barnaamijka tixraaca wararka waxaa marti ku ahaa Professor Maxamed Cumar Dalxa oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxaan isla gorfeynaynaa arrimaha la xiriira degmada Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose oo ka soo cusboonaaday dagaalo u dhaxeeyay laba beela oo walaalo ah oo halkaasi wada degaa waan ugu mahad celinayaa professorka sida uu nooga ajiibay wareysigan inaan la yeelano barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabri dhanka kaamirada waxaan u mahad celinayaa Cabdi Fataax Maxamed Cabdullaahi iyo Cabdulle Muuse Xasan sidaa inoo geliyo aad oo mahadsan sidoo kale hawlaha arlada lagu aamino ummadda uu sabeeyo adeega laga dhigo ay furan idinkuma arkaysid ehela sheego ay furan idinkuma arkaysid ila adeegto ay furan idinkuma arkaysid ila adeegto min xilqaaday eed qadiihoy